السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هالكني هو الدنيا تواني فوات كلا سعطان وراركي ودن بيه عالم كي الصومالي ده وحانا هالكني دين كسو قد بين دونا قد بكل دوانا لحرير حالة دوان كي ثوبيا وحانا كمي نقون دونا قومي دام حارض وكدي مركي اي دقال كوكوغول در ريستان اسكوهر يمد ايغينا اس ايضاين اسو جيدين اي وحاك لاتوه او اد هالكن كوم اغلي دون تان قدiga قولها امان كي ودن كي توبيا او حالة دا ودن كاسو كجرو مدبلو ين كدب ماان تاكولان كي ياشي وحاك لاتوه ان سو قادن دونا وراركا لحريرا دقال لديه او قدن بيي اي وقويغا ودن كي توبيا كاسو عدا دينا عدو بلماسيا دونا كما مرنوه اي وراركا او قدن بيي قضبادا سيا كوكالو فافاسن اي ان دقال لاتوه سو دا هالكن ايدين كسو قد بين دونا ولباتن كا بيشا سجلات سبتمبر سنة كنا ولا بد كنا كو يلا باتن كا هبين ونعكسن أيان ذلنا هاي ميرو البا جوكتان يسكسته وعد نولا سعتان با أنكو بلون دولة فدرال كا ودن كيثوبيا وحالقو يدين يا إن أيسن دد لحو جن كو بحنن سواف جريد دجال كوقوي ودن كيثوبيا كسعد يسدي حال وار اللوجا جاري لها رمها كتاجن وقوي ودن كاسية دجال هذا يضع و أي دجال كرتنا كفر ميان أما لقى عبسي قبينا ككفر من دولة فضل على كيثوبيا قار كم إذا دجان هذا ودن كيثوبيا جرهن دجان كورم هذا أو حل جنبا أي كسعدان أول أولوين كلا دوان أو أي كلا وضان أولا إيو أو ألف أو ديغان كورما دا كرغ رغاقا وحين قاركو دولد فضرال كي ودن كي توبيا كو إيدينا يانا إن عيدا مدا أي استعمال أي سو يداد كا قاركو أيهن كوي إيغا دوان أما با مركي أي ديبو إسبدل كا يوليبا ديبو عراشاد أي توبيا دن عسوبي أي دعضي إيدا مدا سي قاركو داي كوبيران أي نسيخل دن أغفا أي دي سن أي سو دولد فضرال كي توبيا يغو شاقين أي سي ودي دونان شش أي كالكال كدقال كي كل جيران مرنانا اينا جو جندونين دقال كاسي سيگارانا ويدهي حزبيغا برواقوه اي رزيل وزارة ابي احمد اوهو غانكا وهايو دورو شده ودن كايتو بيانا مركيو قدن بيسي كو قوليستي تاسيه وحا اي امان ايسا ايضاه وكل مادا دينا عاد دبلماسية دا ايسا سو تريان لغانا عدسانا يوه دينا عيادا ايتو بيسكو حيا دمان تو دينا ايسو يمادان وحالا فيلايا todobaadii soo socdayna kula makala duwan oo lagu gogol xaaraya dawladda cusub ee la dhisayo in ay dhacaan oo dhinaca diblomaasiyadda xal waara loogu helayo waxaana la filayaa in madax caalamka ka socota ay soo gaari doonaan maalmaha soo socda waddanka Ethiopia sidoo kale ta kulankii urgobaleedka midowga Afrika ayaa isna fooda nagu soo haya waxayna waxaabaasi oo dhan dawladda federaalka Ethiopia uga faa'iideysanaysa sidii ay arrimahaasi xal waara oo rasmi ah ugu heli lahayd waa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Ethiopia ay ku soo warramayaan qoomiyadda amxarada oo dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia qaybta ugu ballaaran iyagu leh kuna eedeynaya TPLF in ay iyaga si toos ah u bartilmaameedsanayso dagaalkana in badan oo ka mid ah dadka waddanka Ethiopia iyo dibadduba u arkaan in uu u dhaxeeyo qoomiyadda amxarada iyo TPLF inkastoo iyaguna ay arintaasi doonayaan in ay isha ka jeediyaan dawladda federaalkeena ay tusinayso dadka shacabka inuusan dagaalkani mid qoomiyadeed ahayn haddana waxa ay qoomiyadda amxaradu maalmihii la soo dhaafay ba hayeen iyo muddooyinkan ba kuwa isku gubaabiya dagaalada waqooyiga waddankaasi ka socday sidii ay TPLF isoga dhicin lahaayeen kadib muddo toddobaadya oo wax isbedel ah u yeelan lahayay dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda natiijo la'aan dagaaladu ay ku soo dhamaadeen marka laga reebo khasaare la xaalo dhinacyada soo kala gaaray waxa ay bilaabeen qoomiyadda amxaradu is eedeyn iyo is cambaareyn ay iyaga dhaxdooda iskula soo noqdeen kulan ka dhacay gobolka Woolo ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada amxarada iyo waddanka Ethiopia iyo dagaalka lagu jiray kooxda TPLF waxayna dadkii halkaas ka hadlay in badan oo ka mid ah sheegeen in maamulka amxarada ee hadda talada haya uu yahay ee agnaa hoggaamiye kuwa fadhiida oo wax ma qabsadayaal ah aynana ka shaqeynin in kana turjumaynin danta deegaanada amxarada iyo dadkooda waxa ay sheegeen in ay qabaan jileecooda iyo waxa ay yihiin wixii afgambiga loogu dhigay taasi oo ahayd ninkii generaalka ahaa ee horey loo sheegay inuu maamulkii hore afgambiyay ay ku sheegeen in ay ahayd in uu qabsado waxay sheegeen in loo baahan yahay isbeddel lagu sameeyo maamulka kuwa qaarkood waxay leeyihiin cabsinama haysay anagu dadna hoggaamiye ayaan la anahay taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale to maamulka dhamaantii ayay eedeynayaan waxay ku eedeynayaan in TPLF ka muwaafaqo badan tahay madaxdooduna ay si istiraatiijiyadeysan oo qorsheysan dagaalka ugu la jiraan shacabkooda balse kuwoodu aysan haba yaraatay wax naafi ah u haynin tani waxa ay ka dhalatay oo xiisada cirka ku
سي شراري كدي مركي واغناها مدحونها ديغان كام حارضو شاقي إن داد بادان او ملايين او ديغان كام حارضا كسو جيدا يو ديغان دي اي كونو لايان باكوح دا تي بي الاف اي لو ريكتي إلا اي حدان ان داد كاسي واح الله وحي كسو جيهن ورلو هينين وحا كحوما دي مدا سيادا داد بادان وارهماها سياسة دا اندي اندي تاني وحي نقونا اي ساعة قباد هورلي هو سوفو تارتي مامول كديغان كام حارضا يد ديغال كوقوي غودان كيثوبيا كسوضا قار كامي داد كي غوب تاسي كهد لي وحي كو اي دين ين سراكيشي يوليبا dadka deegaanka amxarada qaarkood inay si toos ah TPLF ula safan yihiin ayna dagaalka si dadban ugu la jiraan xogaha iyo macluumaadka iyo waliba saadka iyo rasaas iyo waxaaba kale tana ay u gudbiyaan TPLF ayna dagaalka ku taageersan yihiin TPLF bedelka ay dadkoodii oo la xasuuqay TPLF na dhameynayso ay taageeri lahaayeen midaas iyada ma aha mid xaqiiqo loo hayo laakiin waa war xaqiiqo ah oo warbaahinta waddanka Ethiopia ee maxalligii baahineyso aadna ay isu cambaareynayaan dadka deegaanada amxaradu waxay imanaysaa oo kala totani iyadoo madaxweynaha deegaanka amxarada iyo maamulkiisu u shacabka sheegayay in aysan diyaar u ahayn dagaalka iyo inay iska dhiciyaan xoogaga TPLF hadii sidan si ahadaan ayna suurtagal ahayn inay dagaalkaasi ku guuleystaan waxaa kala totay dadkan shacabka ah ee fagaaraha isugu yimid ka cabanayeen hubyari iyo rasaas la'aan haysata sida iyagu u dhigaan waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dadkooda shacabka gabi ahaanba loo hubeeyo si ay ugu guuleystaan dagaalka TPLF lagu la jiro dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhacay ayaa waxay ahaayeen kuwa aan waxba la isula harin khasaaruhu waa uu sii laba jibaarmay ilaa iyo haddana dhinacyadu wax natiijada dagaalkan ka soo hoyeen ma jirto oo kala guuleysi ah waxaana ilaa iyo hadda la isku horfadhiyaa halkii toddobaadkii hore dagaalku uu ka bilowday ee la isku horfadhiyay oo duulaadka magaalooyinka Dhisa iyo sidoo kale Koonfurta Gondar magaalada ee Gondar ee xarunta u ah ay tahay waxay dhinacyadani doonayaan inay kuwan dib u riixaan kuwan kale tana waxay doonayaan in ay dagaalka iyagu ku guuleystaan oo magaalooyinkan oo istaraatiiji halkaasi ka saaraan waa mid jihayn doonta dagaalka waqooyiga Ethiopia ka socda cidda ku guuleysata goobahan hadda la isku maandhaafsan yahay ee la isku marilaa yahay waxayna noqon doonta hadii TPLF ay qabsato guul weyn oo soo heetay halka ay noqon doonto dhabar jab ku yimid dagaalkii TPLF amxaare iyo dawladana guul u ah hadii magaalooyinkan iyaga laga saaro oo kooxda TPLF dib loo riixo inkastoo macaluul iyo dhibaatooyin kala duwan ay kooxda TPLF dadkooda iyo deegaankoodaba ka jirto sidoo kale tana ay yihiin niman la go'doomiyey oo jabhadeen hadda ku dagaalamaya haddana taasi kama zuulinin in ay guulo kala duwan gaaraan ilaa iyo haddana la holin waayo dagaalka ay dowladda federaalka kula jiraana uu noqdo mid iyagu mar walba ay ku gacan sareeyaan marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyay iyo dagaalada halkaasi ka dhacay waxa ka soo baxaya golaha amaanka ee waddanka Ethiopia oo gudoomiyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa iyaguna kulan ka yeeshay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia waxay sheegeen inay muddooyinkii u dambeeyayba ku hawlanaayeen sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda ka taagan waqooyiga waddanka Ethiopia iyo soo afjarida dagaalka waxay sheegeen inay istaraatiijiyada kala duwan oo lagu soo afjarayo dagaalka waqooyiga ka socday inay gaareen waxay sheegeen inay hadda tahay gabagabadii iyo ka gungaarkii dagaalka lagu la jiray kooxda TPLF waxa ay golahaani sheegeen in ay muddooyinkanba arrimahaasi ku hawlanaayeen haddana ay natiijadoodii ay hadda midh gurashadeedii taagan tahay arrintan iyo waxaabaha ka sii horreeyay iyo kulamada hadda ka socda ama diblomaasiyada ha noqdaan ama gudaha Ethiopia ha ka socdaan ama dhinaca amaanka wax laga qabanayo ama dagaalka lagu xoojiyo waxaabahan oo dhan waxaa loo arkaa inay tahay mid ay xukuumadda Abiy Ahmed ugu gogol xaarayso shirka la filayo in uu dhaco 4 bisha Oktoobar ee dowladda cusub lagu soo dhisayo iyo kulamo dhammaan Ethiopiaanka loogu baaqay inay ka qayb qaataan oo dowlad cusub oo Ethiopia ay yeelato Abiy Ahmed uu hoggaamin doono ama xisbiga barwaaqo iyo cid kasta oo la soo dhisan karta dowladdaasi ay arintaas iyada ah ay wax kaga qabtaan amaba ay ugu sii gogol xaaraan deegaanka Soomaalidana waxaa ka socda ololaha xisbiga barwaaqo gaar ahaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida hadda taladiisa haya waxa ayna maalmahanba wadeen olola doorasho oo xoog badan oo magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ba ka socday waxa dibadda kaga maqan oo gobolada wareegaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar dad badan ayaa waxay sheegayaan in ay khalad tahay in BBA ay samayso arrimahan faraha badan iyo isu soo baxyadan iyo ololahan faraha badan maadaama aysan jirin cid badan oo la tartamaysaba oo kula tartamaysa xisbiyadii mucaaradkuna intooda badan ay arintaas iyada diideen waxaa la filayaa kaliya inuu tartanku dhaxmaro qaar ka mid ah musharaxiinta madaxa banaan
iyo xisbiga barwaaqo mas'uuliyiintiisa dawlad deegaanka Soomaalida gudiga doorashooyinka ayaa ilaa iyo caawa siqda dhaxalafilaya in ay iyaguna warar rasmi oo kama dambaysa arrimahan ka soo saaraan iyo in ay waqtigii ay u qabteen 30 bishan ahaa doorashadu ka dib dhici karto iyo inay kaleeto iyo waliba warar la xiriira cabashooyinka xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida iyo waxa kale intaba waa laga sugayaa tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida oo idin la habeen wanaagsan.